deegaanada gobolka Baay Bokol waxaa ka jirta abaar saameysay dadka iyo dunyada. Saacad walba magaalada Baydhabo waxaa soo gaara dad ka soo cararaya abaarta ka jirta degmada Diinsoor iyo deegaanada hoose ee degmada Bardaale ee gobolka Baay. Hase ahaatee, marka laga soo tago abaarta, bulshada degmada Diinsoor waxaa u sii dheer cunuqabateen ay saareen kooxda argagixisada Al-Shabaab 12 sano. Argagixisadu aan lahayn damiir iyo damqasho midna ayaa waxay u diideen hay'adihii caawin lahaa bulshada in ay gudaha u galaan degmada Diinsoor si loo caawiyo bulshada oo culaysyo badan haysta. Sidoo kale, deegaanada Koonfur Galbeed waxaa ka jirta biyari aad u baahsan. Magaalada Baydhabo iyo tuulooyinka hoostaga waxaa ka jirta biyari aad u xoogan, iyadoo ay aad u kaceen qiimaha la iibiyo biyaha magaalada Baydhabo iyo tuulooyinka hoostaga. Waxaa jirta dhalinyaro ku nool magaalada Baydhabo u istaagay caawinaada dadka ay saameysay abaarta, iyadoo ay sameeyaan dhaqaale ururin iyo biyo dhaamin si wax loogu qabto dadkaasi oo ay abaartu ay saameysay. Muno Yuusuf Sakiin waa xubin ka tirsan guddiga gurmadka abaaraha dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay sharaxaysaa sida ay uga jirto deegaanada Koonfur Galbeed abaarta iyo waxa ku dhaliya in xilligan ay dhaqaale ururin ay sameeyaan. Dadaalkan ama fikradan waxay nagu dhalatay adag muddo soo jirtay runtii. Hadda waxaa xilligan kusoo aadiyay waxay tahay in aan nagu soo food leedahay bishii barkasnada ee Ramadaan. Wadanka runtii uu ku jiro dhibaatooyin aad u badan, haba u badnaado biyo la-aan iyo maxay aheeday abaar oo dadku ay u dhimanayaan qaarkood. Marka waxaa nagu soo dedejiyay hadda awal waawanay gurmadka middaan soo bilownay saal la socotiinba meelo badanaa la gaarsiiyey. Hadda marka kan runtii waxay tan degdegan nagu dhalisay in maadaama bishii Ramadaan ay nagu soo foodayso oo maalmo kooban ay naga xigaan inaan dadkii inta tabarteena aan gurmada aan gaarsiino. Bulshada Soomaaliyeed waa bulsho Islaama, diinteenna waxay na faraysaa in aan iscaawino. Malaaq Cabdullaahi Aadan Keer ayaa waxa uu markaasi sheegaya fadliga iyo faa'iidada ay leedahay haddii qof muslim ah aad caawiso. Lan muslim oo dhibaataysan lankii in gargaar jarshay jar laha kooba koroma ah. In liniskaalmay ilaah maraliyaah diinta nooba qabta wadanka kollegiya ka dhibaatada ka jarta dhibaato yar ma ah. Dowladda federaalka, dowladda Koonfur Galbeed, lan wilba gaanti ka jeysida kor islaam ah inay ka jeysida waliin baahnyo taas ajar iyo wala sheego kor ma ah ilaah maraliyaah. In liin gargaara dadkan gacan kastoo ilaah roba gaan ilaahay aadan linka gargaaro kale kan kasto ilaahay walka jeesada kort inay walka jeesada ee dal linka baahnya. Qaar ka mid ah dadka ka soo barkacay abaarta ayaa nala hadlay. Baan ku barakaay bayna uu doono ka ayaa barakaay koronka dalalka beer muqam sidii sanna afar san abaar sadeen hoolo manni araga adare yahay aado ti uu ku noolana ya aan barkaa wa halwaayn inagaan baahi aadamaay lutaano sakaraanta qoyay awran may ku codsadaanay ilaahay in usaaniin gargaaro allahaniin gargaara lana thaaniyagna mu'miniinta muxsiniinta dawladaha caalamka hay'adaha caalamka kuwa localka injeeyo may codsadaanay dadku cadda joogu badan in kun iyo 200 in isan han gargaartaan geedo hoos iyo fadhiyo guri aan haysana agab iyo ka dhagmaan aan haysana in isan han gargaartaan codsadaana. أحمد عمر وربهين تغرك مقالة بيدو.